بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابك الله يقال أنس بن مالك بن نضر وها خادمك رسولك عليه الصلاة والسلام لك الشيخ وحكق ريوحي لسأين أفهمنا noloshii Anas bin Malik waxa haboon inaynu ka hadalno halku ku soo koray. Walidaalku waxa weeye maanta waxaynu ka warramaynaa odaygii soo koriyay saxaabiga loo yaqaano Abu Talha al-Ansari. Way abihi isaga oo caloosha ku jira ayaa uu dhintay Anas bin Malik. Laakiin waxa soo koriyay saxaabiga loo yaqaano أبو طلحة الأنصاري، وإن شاء الله تعالى وحي الله إنه غفره أي دمانتا تاريخ دي سكاد لطونه. أبو طلحة مقعيس وحلورين تري زيد بن سهل بن أسود بن حرام وصحابي خسرتشيا إسلا بركاسي وصحابي ريبن النشارة ومعنى ذو مركع عينو لأن هاي ريبن النشار وريركي دلي نبي عليه الصلاة والسلام إن أوجي أو هل كاسي أي رسولك عليه الصلاة والسلام حرير سكة أي كلا هاين علماء وحاء إليهن وحوا هادتك كوبنا أوجه الرئي الربي نبي عليه الصلاة والسلام أنصارته صدح قابض بهاين إسلام نمدود قال وحيا هيد لبيت منكي وجه الرئي النبي عليه الصلاة والسلام وقتي habeen iyo maalin midna aan ahayn u gurguurtay meesha al-Aqaba la yiraahdo oo buuryar oo u dhow magaalada Makka ahayd kula kulmay waqti aanay cidina ogeyn si aanay Qurayshi u ogaanin oo aan wax loo yeelin ansaarta meesha timid bay'atul aqabatu ath-thaniyana wa qaybtii labaad ayay ahaayeen ansaarta qaybta saddexaad waxay ahaayeen qaybtii ku islaamtay markuu yimid nabiga kaleey salaatu wasalaam iyo qayb ku islaamtay saxaabiga loo yaqaano Mussab bin Umair oo taariikhdiisa aynu ka warrami doono rasuulku markii uu Madiina u soo diray dadkii gacantiisa ku islaamay idan Abu Talha al-Ansari oo magaciisa Sayd bin Sahal bin Aswad bin Haram bin Amr bin Zayd bin Manah بن عدي بن عرم بن مالك بن نجار وهالكاري بن نجار كوغلي يسقو حللي وحوها لبيت منكي وغوري ايرمي نبي عليه الصلاة والسلام كمد اها انصارتي واويني سيدا وحشيغا ابن الأسير في كتابه أسد الغابة وحكالوت الماما ائمة بضن وابن حجر مركو شرحيو يعني كتابك بخاري أي أو كمدي هاي ضدك كشيعة إنه وهالبية تبنكي وجهري النبي عليه الصلاة والسلام كعنتي سكو إسلام وحسد مضن كان مجاهدا مع كونه كان جوادا وقت جهر الصحابة وحيكوك لبيحي شرين ما دام رسولك للضق على مي تقال أضق للق علي إسلامك قريشي ay doonaysi inay disho oo sida uu kaga soo baxay magaalada Makka saxaabadu qarno waxay ahaayeen safka hore ee jihadka qarno waxay ahaayeen safka labaad qarno marka uu rasuulku dhaqaajiyo ayuu bay ciidanka raaci jireen walidaalku waxa uu ka warramay al-Imam Muslim fi sahihihi Anas bin Malik uu sheegay waxa uu kamid ahaa dadkii koobnaa رسولك آد ولد قال عليه الصلاة والسلام أبو طلحة الأنصاري تقال كي أحد وإن بدنا ينكورني وحيلو أقلنا هي إن صحابضو تقال كمركي قيبتي هرئيقو أي قوليستين لكن مركي دنبي كوح دي رماد هاي رسولك عليه الصلاة والسلام ويلي بورتي نقايل عليها وكوي بورتي كصور دقاقي ماشى وكل برشبيي صحابي الله يقال خالد بن وليد رضي الله عنه. لبرشبين تاسوحا أي كنتي إن صحابتي iyagoo hantidii gaaladii ay jabiyeen urursanaya xaq dambe lagaga yimaado tabeeto waa la isdhex galay waa la isdhex yaacay dad badan baa iyagu isdhaawacay saxaabadii waxa lagu yiri waa la dilay nabiga kaleey salaatu wasalaam ninka loo yaqaan ibnu qami'a oo quraysh waxa la dhaawacay nin tababarad aad u tababaran quraysh marka ay carabta kale istiilaysana ay oran jirtay miyaana la dagaalami karaysan meedan ogeyn inuu nagu jiro ibnu qami'a oo tababarka uu qabo safetiisa hadduu 100 mitir kor u tuuro waxay ku soo noqotaa galkeeda amaba haddii quwad noqoto dibiga ayuu fariyo sul ku qaadaa bay oran jireen subhanallah marka ninkaas waa ninka sheegtay inuu dilay rasuulka kaleey salaatu wasalaam wa fi'lan qofku dilayna wuxuu ahaa Mussab bin Umair oo saxaabi aad u qurux badan oo quruxdiisa laga yaabay ayaa waha oo difaacay nabiga kaleey salaatu wasalaam تلسي ومصعب دلي أيوب ومودي إنه دلي رسولك عليه الصلاة والسلام ولذلك صحابتي مركي لي النبي يوالد دلي عثمان بن عفان باكمدها أو كمدها تضبط يوجوه الرئي الرومي النبي عليه الصلاة والسلام نية شبكي بو يسكر دقال ومدينة ويسكتي ما حد دقالكم مع نصبين يا هدي رسولك إلا دلي عليه الصلاة والسلام إذن لاو عبابتي قيلدي بابتي تاكتيكس كدغال كره waxa kamida in la niyad jabiyo ciidanka morally marka dagaalku uu adkaado walideelka waxa dagaalka loo yaqaan abdaalul yarmuk Khalid bin Walid markuu islaafiyay waxa laaliyo wixii Roman Empire kan ninka uu ka magac weynaa ayuu halkiisa ku dilay tabatanin kristana oo subhanallah ayaa u fikiray oo afka carabiga aad u yaqaanay wuxuu warnibankaasi iska celin karimayno ila Khalid wax la yeelo ama aynu nidhaahno Khalid waa la dilay ila Khalid dili karimayna dabeetnin afka carabiga aad u yaqaanay oo kristana oo ku dhex jiray ayuu codkaaga kor u qaad waqul lahum tarahabu ala akhikum Khalid bin Walid faqad qutila bihi waxa tiraahda war waa la dilay Khalid bin Walid oo walaalkiinah إلهي هون حريص تده وفعلا إن شاء الله تاريخ خالد بينه كجور رمي تورناي وحلل الصحابة دي نول بصيفتي وبهرتي سكوتاك هدي خالد ديلي صدح بقوله كله هلك صوت تاجن سدى الصحابة دو أي يعني أمام مشاهدين تيسكجعين كريه إذن وحنقص عضاء رسول كمركي اللي والد ديلي صفكي صحابة إن بدن oo runtii geesiyaashii waaweynaa kamid ahaa ayaa niyad jabkii nibabeels ka fariistay tabeeto saxaabiga loo yaqaan Abu Talha al-Ansari iyo Abu Duchana samak bin kharsh iyo gabadha loo yaqaan Nusayba bint Kaab ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Umar bin al-Khattab ya Ali bin Abi Talib ya Abu Bakr afriyo toban saxaabi ayaa rasuulka ku meereysanay laana quraysh oo dhanbaan walba doonaya inuu gacantiisa gaarsiiyo rasuulka kaleey salaatu wasalaam marka Abu Talha wuxuu ahaa dadkan ilaahay hibada u siiyay Allahu salli ala sayyidina Muhammadin leebka ganistiisa walidaalku waxa weeye waxa la yiraahdaa waxa saxaabi walba markuu meesha marayo ayaa wuxuu leeb haya ayuu ku soo agtuura markaasuu yiraahdaa irmi wadaafi bi rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam waradiga leebka gana ee difaac nabiga kaleey salaatu wasalaam markaas sidii uu rasuulka dhinacna waxa la yiraahdaa rasuulkii buu ku tiiriyay garabka oo uu doonaya waranka iyo leebka soo socda Abu Dujaale isaga markii wajigiisa buuxsamay uu sii jeestay si hadana dhabarkiisu uu buuxsamo oo ugu difaaca rasuulka kaleey salaatu wasalaam علماء واحد هذا ترسى يعني قاشان بو يسكر أمام رسول الله يسقونا إلا واتقى لما يا الله بكيبو كنا ياه لنا عنا وحيسكر دقي رسولك عليه الصلاة والسلام لا يبقى لقصة وضع يورنك لنا عنا وكذا قال لمي بركان النبي عليه الصلاة والسلام وحورني بأبي أنت وأمي لا تشرف لا يصيبك سهم من سهام القوم نحري دون نحرك يا أبو طلحة رسولك عليه الصلاة والسلام حورين شري أبها يهو يذي من كغفرته ereybay ahayd carabtu isticmaasho qofka ay ugu jecel yihiin ay ku isticmaalaan iska ilaali warankooda laabtayda ayaa ka horeynaysa laabtaada rasuulku kaleey salaatu wasalaam macnaheedu waxa weeye rasuulku wuxuu lahaa difaac laakiin waxa weeye is ilaali buu lahaa rasuulku kaleey salaatu wasalaam hadiiska Imaam Muslim baa wariyay sida Anas bin Malik oo ka waramay oo in badan rasuulku ag joogay kaleey salaatu wasalaam waxa iyaduna ka ag dagaalamaysay buu yiri gabadhiisa Umm Sulaim oo iyadu ahayd dadkii leebka ku caawinaysay isla markaasi biyaha aad iyo aad u isticmaalaysa saxaabiga Abu Talha la yiraahdo dagaalkii waxa la yiraahdaa dagaalkaasi iyo dagaalka Hawaasin oo saxaabadu ay jabeen oo ficlan labadaba taqahqur jabistu waxa weeye dib loo riixay wuxuu ahaa 20 nin buu gacantiisa ku dilay oo ahaa nimankii ugu cadcada ee rasuulka kaleey salaatu wasalaam ku soo dhiiraday hadiiska Bukhari iyo Muslim baa wariyay inuu 20 dilay waxa ka sii la yaabadnayd qofka uu dilo isaga salbigiisa leh imka Khalid bin Walid oo kale wuxuu ahaa ninka ugu maal qabeensan buu ahaa saxaabadii rasuulka kaleey salaatu wasalaam way baahaniyo ninki loo oran jiray subhanallah Hermuzani Charlie Nosio deenbaki mujrimiintii waaweynaa ee ciidamada hogaamin jiray iyo Thomas iyo waxaasi waxa la yiraahdaa ninku wuxuu xidhan yahay diraca oo xidhan yahay badbaadaha diraca oo xidhan yahay badbaadheemana banba magarati al-ahjarul karima barba yaaqotiyo yaani macdanihi waqtiga la isticmaali jiray qaaliga ah ولذلك Khalid marka uu baxo kaasi halkiisa ku dilo salbigiisa oo kaliya 10000 10000 oo 10000 lagu luftay buu ahaa macnaheedu waxa way 100 milyan oo dirham ayaa nin kaliya oo uu dilay waxa saaran وقادن Khalid bin Walid رضي الله عنه إذا أبو طلحة الأنصاري لباطل للأول لمنكي وقعد عطاها يقعيدا كهجاميني أي دقالك أحد هي دقالك قسوة حنين وقعنتي سكودلة وحيالو سفوين ككلاجار كالها وحكمدها كان جوادا سبحان الله دين تمركي أي كريسي وحيوبهنا جاهدوا بأموالكم وأنفسكم يعني مالكين ينفتين كنت علم أيها الله رسولك عليه الصلاة والسلام وأيهم هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا من حوله ونمانك نظامك ما أنت مريكا كي مجرمين تأي استعمالان مركا أي مسلمين تلطق علميا تجفيف المنابع وحنا صور سيسكو ذا تشوتشية مال والله أي وحكيه ليان كشرة سلوجا تشيسية ضد كاسمر كلا ضد إذا رسولك عليه الصلاة والسلام حين أهل الله تنفقوا على من عند رسول الله ولك محمد الله يلاهضو شيلنا حسيننا وحكلو أن ويدين شيقنا كو أكتي سجوجنا لعكتك إلى عليه بركة رسولك والعنا قبتي صدح سنضد حتى واحد لا يدي يان لقى قرسنين ريبني هاشم يا وحي راعة يان وح لقى يبني يا وح بلقى يبسني صدح سنضاد أو قوة أي النبي عليه الصلاة والسلام لعون قبته إذا رسولك ومحي وحي الدين تكف دين وكد قال لي وحى أي أحد وحي سحابدي صعيب بحيان أي أو أحد بيسكي دين تيس ولذلك وحلا يدا هذا مركي أي سودك آيات عرانيسا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون قادي ميسان وناك إيسما فلك حتى تنفقوا إلا آب حسان مما تحبون حاشعشهين أي أصحابك الله يقانو أبو طلحة الأنصاري أي كم أغناء آيد مركي عيسود دكتي دلوقتي النبي عليه الصلاة والسلام بو يمد وحكول يا رسول الله إلهي ما وحا أويري لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون يعني مهلي كرتان صمفلك يتشند مقاري كرتان إلا أبي حسان وحشعشين قال نعم نبي الله وحولي بيرتا كاسور جيدا وبير رسولك آذو تشعلا واللحب قل إيو قيد أو تميرا كيال يعني قيد كتميرتي وقت قاسي ريربوكو في الله ويا أنصارتو إلا إمك مديني عجوة المدينة ورسولك ويلقفك يعني تضوى ملك عنا أرورته هراء يعني سحر كمتها بتقول رسولك عليه الصلاة والسلام وإلا إمك دراسات كلا سماية تمرتوا أي تهاي إم بروتين يسكوردن لغيره وحلا لي حي كاربوهيدرات يسكبحسن أوردن حتى فيتامين يسكوردن و1 وفيتامين بي ومقرتي دي وسي ومعي وآ وحلا لي حي فيتامين يسكوردن والله لا يعني وحوي ولذلك وحوي مريم عليها السلام مركي أي أم شيء نبي الله عيسى عليه السلام وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا يعني وحوي جيت كانت وصفة لدى تمرتع لحبة إلهي سبحانه وتعالى تساقط عليك رطبا جنيا تمر رطبة أو معان أو تشلعسن أيات كجوسن دون تابع لجويلي إتا استعمال ولذلك وحوي أدبلوسين شريدو مركو مركا أي أمولان المهم أبو طلحة الأنصاري بير آذو قرح بدن وبيا بدن ورسولكم مركو مساجك كبحو وكل سنشري كيتكو هوستيس وكويسي سنشري وبياها كعبشري وبياها ساق يده سؤال ليا بنداين أقول يا رسول الله صوبيرتي دي بيرو حاجر الميسد قال نعم إلهي درتي بانو بحيبوي رسولك بخ ذلك مال رابح وكلمة تعجب الله حياي بين قنص سبحان الله رسولك وحولي يعني وغريب بين نقطة بيرتاس وحي يودق ميسي ما أنت انتاس أو مركب أو قفلي حي بيودق ميسي ذلك مال رابح كاسواه أنتي معاش كده عد قياسي كرتا آني تشيرين أيد رسولك عليه الصلاة والسلام لكن النبي عليه الصلاة والسلام والله الضيوح يا أبو طلحة سويناك سبات سميسي بركة رسولك دريم كموشي كينشن دريم كوا محي ولا لوش خيالية على رسولك بركة والسحابة دي سلطة قميو حقائق ذوك لها الذكري وحول هنتذا أنت لك كبح كريم يسوع غير كي نبي رسولك عليه الصلاة والسلام ورسولك saxaabadii sawa ilaalin jiray ehelkeedu uu ilaalin jiray iyagoo isku hayn jiray wuxuu hantida inta leeg reerkiina u qaybi buu rasuulku kaleey salaatu wasalaam waad bixisay rasuulku keen intuu ilaahdo sida kuwa maanta muslimiinta hogaamiya jeebada kubu shubin jireen kaleey salaatu wasalaam saxaabigii markuu bixiyay wuxuu war qaybiyo ehelkaaga inta jilicsan u qaybi buu rasuulku kaleey salaatu wasalaam marka waxa la yaab badan dadkii la siiyay waxa kamid ahaa Ubay bin Ka'ab oo sayyidul Qur'aan ah radiyallahu anhu waxa kamid ahaa Hassan bin Sabit oo reebina la jar kamid ahaa oo saxaabadii nabiga kaleey salaatu wasalaam hadalka iyo gabayga saxaabigii ku difaaci jiray kamid ahaa idan Abu Talha al-Ansari waxa uu runtii u lahaa yani hibo wax bixin badan oo siin jiray rasuulka kaleey salaatu wasalaam hadiiska Imam Muslim oo wariyay maalin buu u yimid Umm Sulaim marka soo wuxuu ku leeyahay Umm Sulaim rasuulkii baan ka yimid subhanallah oo hadalkiisii daciif yahay gaajo dartay subhanallah miyad waxay saabu ku yiri nabiga kaleey salaatu wasalaam kana waahidan min bayni ashabi صدبات الصحابي با حق دنب فديو اهل الصفه لا اله الا 83 اي علماء ku sheegan oo ninku ama go kaliyo haysta ama go ah hoose iyo beer kaba u haysta saddexda shay ee necessary-ge qofku u baahay labu bukaysti kuwaas ilaa ay wax cunaan rasuulku kaleey salaatu wasalaam waxba ma u dhadhamin jirin walidaalka waxa way Umm Sulaim ayuu yimid soo wax ma inoo haysa rasuulkii oo gaajoonayo hadalkii ka soo bixi laayay baan u yimid tabata waxay ku tiri wuxuu yaro yani waxa way in commissioner iyo road waxa uu boogtay aqras in yaro heedo la isu geegeeyay wax oo de laakiin duban sidii kibista loo dubay iyo wuxuu yar oo muxuu ahaay caana fadhi barigii hore oo Allahu sallallahu alayhi sayyidina Muhammadin aad iyo aad loo isticmaali jiray ayaa ay tiri alaabta yar baan haya laakiin diyaar baan u ahay Allahu salli ala sayyidina Muhammadin oo yar rasuulka kaleey salaatu wasalaam laakiin de wax kala ma hayno cidiyaanay soo raacin way dibaacada rasuulka kaleey salaatu wasalaam bay garanaysaa marka Anas bin Malik ayaa loogu dhiibay Anas ba farsameeyay tabata rasuulka kaleey salaatu wassalaam buu ku yiri ya rasuulallah rasuulka gartay wiil war ma Abu Talha ku soo diray qala na'am wa Umm Sulaim way soo diyaarisay ha rasuulku ma buu sugane tobanagtiisa fadhiyo buu yiri warina kiciya tabata Anasna iska hay buu yiri loo qaad buu yiri intii yareedo sida أبو طلحة وصراعي أبو طلحة كسيره الرئي وحولي سيروس فرسما يسمبان النبي وشجنا عليه الصلاة والسلام لكن رسولك طبعا ماشي في الدي أمبوري ندقاتشيا هذا النوع هيسا هذا بده أنت بيوشكتي أنت بالسعودية رئي رسولك عليه الصلاة والسلام أم سليم باتري إلهي رسولك سويجا وح أوجه إسكده تبت رسولك وحده حطابا لنا والله كياني رسولك عليه الصلاة والسلام إلهي بكبري تبنكي سحابي أيا هلكي كوان ببح تبت رسولك وحده تبنك لوياد هذا تبنك لوياد سبحان الله تبنك سيالك اللوغيرية والصحابة دي أن حنتين اللهين علماء دو كميدا هاين أبا هريرة كميدا وحكميدا محوها هاي أبو درداء رقواوينو صحابة دي كميدا رضوان الله عليهم وكانوا فعلا في المساجد مساجد كيس كانوا ولاين اذا والله يري توبان كله توبان كي بدمي رسولك او يري صحابي ابو طلحه الانصاري كاجدرتيد بو حد كري واي ولو حمو ددمي لباتن كي مر وار توبان كلنا ويدول رسولك عليه الصلاه والسلام توبان كي كلا لو يار توبان كي كلنا سيدي بي كو انبا بخين الا ويري يا رسول الله أهل صوفي مساجد كتشوغي وين لماذي معناه ذو حلالية تطبات المركة مساجد كتشوغي أيا لا أن ببحي تبعت النبي عليه الصلاة والسلام بدأ باسم الله وهذا من أخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم تاسنا واحد أخلاق دي رسولك عليه الصلاة والسلام إن أنا كليجي وحبا إسكعون رسولك عليه الصلاة والسلام الصحابة ديسة وحلعونه بل ويسكوه الرئيسية مركو رسولك إنتي دميي أي النبي عليه الصلاة والسلام وقام ببحي حديث الإمام مسلم باوري وكور رمي حديث سيد أبو طلحة وشيغي وحانوكاغاتاغني أنتي ورسولك عليه الصلاة والسلام أن أديارني وسيدي دي أي أنو يسكاهي سنو كلبا أنو حبت كلاسو بحيني أي حديثك أوتي المامي إن شاء الله أنت سينكدين دورنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alliance Media Channel AMC moogtiina dunyada aqoon bay isdheerto aadmigu halkuu tegay aayar waxay ku gaareen internetka weeye hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan arsanis hadday tahay YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay aadi lagugu xidhayana AMC ayaa helay Alliance Media Channel AMC oo ah nidaam casri ah oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka online-ka ayaa ku diyaara haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya ha mogaanin AMC